السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. أخيارت شرفت بضن يكوحرا مقالدا إنو هودا سوق لينو مقال كان وحين كسوا قادنا إنا قرها أما حبحبك أيا رسيتك لغا سمين أيو أما دراستها عافي مادي لغا سمين أيا أيا وحيه كوا بضن xilliyadan dambe daraasado laga sameeyay qaraha ayaa waxay muujinayaan qaruhu inuu gali karo dawooyinka loo isticmaalo hamadyarida ama dareenku hoos u dhacay ragga ee ay qaataan ee dukaamada ay ka soo iibsadaan ee halista caafimaad dhalin kara qaab dabeeciya inuu isagu sare ugu qaadi karo dareenka ragga kaas oo keenaya in laga maarmo dawooyinkaas lagu kiciyo xubinka taranka ee ragga oo qaab dabeeciya loo isticmaali kara isaga iyadoo la qaadanayo xaddi aad u badan ama qofku uu qaadanayo inuu si joogta u isticmaalo. Waxaa ku jira complex minerals iyo multivitamins, sidoo kale qudaartani waxa weeyaan waa very hydrating ama jirka waxay ku abuurkaa inay dhargiso oo ay biyayso. A lot of nutrition, nafaqo fara badan ayaa jirka ay siin kartaa marka laga yimaado faytamiinada cufan ee laga dhexeli karo qaraha iyo macdanaha isku cufan. Waxaa si toosa loo caddaynayaa inay isticmaali karaan ragga hamadyarigu ay ku dhacday ama xanuunka hamadyarida ee dareenku hoos u dhacay ay si toosa u qaadan karaan. Haddaba qudaartan ayaa qaab dabeeciya waxay u geli kartaa ama lagaga maarmi karaa dawooyinka iyagu aan dabeeciga ahayn ee farmasiyada lagu iibiyo ee ka qayb qaatay in hamada raggu ay ku badiyaan ee saamaynta caafimaad yeelan kara ama waxyeelada caafimaad yeelan kara. Qudaartan ayaa sida caadiga waxaa loo isticmaalaa in qofku marka uu cunayo faa'iidooyinka uu ka helo ama healthy benefits-ka uu ka helo waxaa ka mid ah wadnaha caafimaadkiisa inay sar u qaadaan, sidoo kale inay ka qayb qaataan cunayo ama qudaarta hydrate-tirka ahi inay sifayso dhiiggiisa iyo sidoo kale shaqada kelyaha inay dardar geliso. Waxa kale oo qudaartani ay u fiican tahay beerka. Haddaba qaraha ayaa waxaynu si toosa ugu recommendir garaynaynaa ragga inta badan su'aalaha caafimaadka ina soo weydiiya ee dareenkoodu hoos u dhacay, gaar ahaan dadka aafada balwaafeedka siigada isticmaalayay muddo badan inay qaataan ay isticmaalaan. Qudaartan qaruhu waxyaabaha faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay waxaa ka mid a qofka inuu hurdada u badiyo iyo xanuunka chronic stress-ka la yidhaahdo inuu kala dagaalamo, taasoo keeni karta in haddii qofku chronic stress qabo ama isku buuq uu qabo inay hamadiisu yaraato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.